munaasabad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay warbixinta warkani noogu soo dirtay wariyaheena Samir Cabdullaahi Jaamac. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada ka soo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle ee lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle oo dhawaan la doortay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladda oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahanno, waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro, gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa dadkii halkaa khudbadaha ka jeediyey waxa ay u direen dardaaran, dhiirigelin iyo duco madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Hadda caawa laysu yimid waana u jeediin, waxaan isugu nimid in aan soo dhaweyno madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdi Waare, in aan u rajeyno guul, inaan garab istaagno. Ujeeddada kulankeenu caawa waa intaas, una duceyno. Waxaan rabaa marka in aan wax yar gudagalo. Waad og tihiin anigoo ku hadlayo magaca businesska xaafadda Islii, waxaan taageero u muujinaynaa hiil iyo hooba madaxweynaha cusub. Waxaan garab istaagaynaa habeen iyo maalinba siduu u shaqayn lahaa insha allahu tacaala. waxaana u rajaynaynaa guul. Madaxweyne Waare Hirshabeelle, waxaan dhihi lahaa Waare, warkaagu waa soo horreeyey ama Waare warkaagu waa horreeyey? Hala labada wanaagaan dhihi lahaa horta, yaanaw ruux keligiisu waxba moodin kariyo. Dadka shacabkaabana wixii lala hadlayay iyo wixii loo sheegay waa loo sheegay. Kelimadda asiga aan maadseedka aanu diri lahayna wuxuu yahay inuu nabadoon noqdo. Maantay waddan madaxweyne laga noqdo ama maaragtay ninka la yidhaahdo wasiir laga noqdo ama xildhibaan laga noqdaa uma jiriyo. waxaan ku baraarujin lahaa asiga iyo inta kaleoo maaragtay xilka qaadayba inuu ruux walba uu noqdo nabadoon. Dowladnimada walba mayna lahayn shacabka intii la hadhawaysada waaye, marka may baa lahaa. Lankastoo mas-uul leh Ilaahay hortiis ayaa mas-uuliyad ka qaadi. Shacabkun oo 25 sano shal burbursan oo dhibaataysan, intii walba mayna lahayn roogsadaan walanqobadaan shacabka un dhaxaan masaalixa shacabta ay ka shaqeeyaan, iyo madaxda maamul goboleedka ee dalka baraarujiya iyo dowladda federaalka intii la shaqeeya. Shacabka Hirshabeelle waan ku hormaraa. Maamulku waxba ma qaban kariyo haddaan shacabka la shaqeynin. Fasti waa inuu shacabka shaqeeyaa, waa inay shacabka wax qabtaan, waa inay shacabka horumar sameeyaan. Ma ahan in maamulka lagu fiirsado, ma ahan in la yidhaahdo maamul ay leedahay meesha maamul ay leedahay, laakiin waxqabadaa loo baahan yahay. Yaa wax qabanaya waay? Waxaa wax qabanaya shacabka u dhashay Hirshabeelle, maadaama ay leeyihiin wabiga ugu weyn, khayraadka ugu badan, wax soo saarka ugu badan. Webigoodiiyaa burqanaya banaanku ku daadana, ayagana waxay jiraan dheen, waxay ku sii dhimanayaan saxarada, waxay ku sii baaba'ayaan xabsiyada. Ma ahan inay xabsi aadaan adoo barwaaqo haysta inaad banaanka aadaba maaha. Hirshabeelle, caawa maxaan gacanta ku haynaa nin la yidhaahdo Waare? Waarahana isku soo fasirnan dib uu soo celino. Waaradu waxa waaye waa shay waara gaara gunta fadhiista labeenta fadhiisata. Saas darteed yaanan annagu noqoni ninka qiimahaas leh ee labeenta, ee ma garanaysaa halkaa noo jooga inaan garan weyno oo caanaha barixeeda kalena cabno, labeentayna ka tagno, aan u hoggaansanaano, aan sugno, aan ka dambayno. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee ka jirta Shabeellada dhexe, isaga oo dadka ka soo jeeda gobolkaasi kula dardaarmay in ay kala shaqeeyaan horumarka gobolka. Bacda salaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa taageerada madaxweynaha cusub oo Hirshabeelle ay u samaysay jaaliyadda Nairobi iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha intii aan hilmaamay oo mansabka ay ku fadhaan aan ku salaamay. Hilmaamadaal kuma jiro cawda, aadan u faraxsanahay maadaama xafladdan
aadka u qiimaha badan oo hirshabeelle lagu taageeray aan maartay ilaa ila kulmiye inaan ka soo qayb galo ilaa iyo qadira. Aad iyo aad aan ugu faraxsanna taageeradiinna quruxda badan iyo sidaad isu xukaanteen oo maskaxdiinna iyo jeebkiinna iyo waqtigiinnaba intaba aad u soo horteen inaad hirshabeelle aad idinku raalli ka tihiin dhismaha ay madaxweynaha ay loo cusub loo calemasaamardhow loo caleemasaari rabo sida aad raalli uga tihiin. Waxaan idinka rajeynaynaa taageerada quruxda badan oo intaana waqtiya iyo intaana qarashaba aad geliseen sidaasoo kale inaad maamulkiina aad u gelisiin dalka horumarka uu wax soo saarka ama khayraadka uu leeyahay waxaa kala soo baxa ama ka soo saaro dadkii wax fahmay ama aqoonta leh ama dhaqaalaha ilaahay siiyey ayaan rabaa inay wax soo saaraan horumariyaan waxna ay u qabtaan ummaduna ay wax fahansiiyaan. Dadka meesha joogo ama dadka soomaaliya ugu soo tagteen waa dad lix iyo labaatan sano maskaxdooda ay gubatay. Adunku maskaxdiinna waxaa u maleyaa inay maaragtay waddamo dhisan iyo meelo horumarka jira aad joogteen, idinkuna haddaadan dib ugu laabanina meeshaan la fadhidiin maxay naqihi marka. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay maamulka Hirshabeelle ee ay ku doorteen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyaga oo ka digay in mar kale ay soo noqdaan isqaqabsi dhex mara madaxda. Sidoo kale waxa ay baaq u jeediyeen jaaliyadda reer Hirshabeelle ee ku nool magaalada Nairobi oo ay ka codsadeen in ay garab istaagaan maamulka. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagu haddaan dhalanay weli garguurta ku jirnaa, annagu garguuranayna haddana shaqo fiican qabanay. Waxyaabaha runtii aadka ugu farax waxaa ka mid ah maamulka hadda Hirshabeelle koro wuxuu sameeyey dib u heshiisiin. Dib u heshiinta lagu sheegay in laysoo fariisto oo liya war qabiil hebel oo qabiil hebel waxaa ka tabinaysaa ma aha, waa in xilalka si cadaalad loo qaybsado. Waxaa arkaysaa qabiilashaala kala shakisanaay oo kala darsanaay oo maanta wasiiradu isla fafariyaan ay talada wadaagayaan. Anigu haddaan ahay wasiirkii xogeenkii waa inuu shaqada ugu xushmeeyo. Haddii la isqabsado wasiirka iyo wasiirku xogeenka, waxaa loo baahan yahay go'aan qaadashadu in loo dhaafo wasiirka. Saasi la midam Hirshabeelle waxaa leena shan madaxaleena saddex guddoon madaxweyne iyo lixinu ku-xogeen. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynaha cusub in shaqadiisa lagu xushmeeyo. Go'aan qaadashada ugu dambaysa saa iska leh yaansay dhicin inaan aragno masajka wuxuu toos ugu socdaa madaxda Hirshabeelle, yaysan dhicin inaan aragno madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xogeenkii isku dhegan, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii isku dhegan. Hadday dhacdo ha la yaabina xildhibaanada inay wax saxaan. Dowladda ha la taageero, maxaa la yidhaahdaa, ha la garab istaago, madaxda ha la dhiirigeliyo. Runtii waana taariikh, runtii waana xushi doontaa dowlad goboleedka Hirshabeelle gaaliyadda Kenya. Dhulka waa dhul barwaaqo ah, waa dhul kheyraad badan, wuxuu u baahan yahay keliya dhulka in laga shaqeeyo. Dhulka wuxuu u baahan yahay cadaalad in la helo. Soomaaliya cadaalad ay u baahan tahay. Waxaana aaminsanahay Hirshabeelle haddii cadaalad laga helo oona laga helo leadership adag ee dadka ku daadiinaysa muddada barwaaqada inay horu u soconayso. Laakiin haddii lagu socdo Mambo ya ukabila ama sheekada qabiilka saa Kenya u taqaaniin, wax kas agaagaayo ma jiraan. Madaxweynaha xil culus baa saaran, waxaan u rajaynayaa guul. Samira Cabdullaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.